daawade ku soo dhawow channelkeena sportiga fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha subscribe sar channelkeena gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub asxaabta ay waanidi salaamay meel kasta oo dunida ka jubtaan barnaamijkeena baan ugu gudgali doonaa ee update ka ugu dambeeya ciyaaraha waqtiga kan wana barnaamijka waxyaabaha ugu dambeeyay ee ciyaarahan ku egnaayo hadaba waxyaabo badan ay noo socdaa oo ku saabsan kooxdaada min ingiriiska wax ka sheegi doono min Nicky Messi aha oo runtii odag waa iska caayaa muyaan ciimadiisu la haysa karo iyo arimo qariib ah oo cid kasta inuu sameyn karin baan kaaga sheegaya rag la waayay baan ku xasuusinayaa maanta iyo akhbaarad kale oo eegi doonaa oo u badnaan doona ciyaaraha iyo kooxdiina ciimada iska tuuro subscribe-ka noo saara channel-ka si aad u heshaan waqti kasta saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga bal waa yaa saxaabta ay meel kasta dunida ka joogtaano bal aanu qax ka siino waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha runtii sanad ciyaareedka ninka gaaban ee Messi marar badan ayaanu odagu marada ka ridnay oo riyo odagu waa ka taala odagu baryaan caadi maaha oo cumad malaha odagu waa gool xadi dhali karin baa wariya odagu Messi maahan waa Messi wari cumad malaha odagu waa gool caadi u dhali laayay in badan odagu waan odayeenayo Messi sanad ciyaareedka waxbaan ka shaqnay laakiin kubadda cagtu ayaa u sameysan qofka banooniga wax ka garanaya ee Soomaaliga ah kama caruudo waxyaabaha ninkan iska dhaxayo kama caruun karo sababtu wuxuu og yahay banoonigan inuu yahay maalinta aad guuleysanaysana in lagugu tuuro cimaamada maalinta lagaa badina waa la wada ogyahay waa loo soo joogay banoonigano waa la iska qaataa wax kale ma jiro ogtahay wax kale duwid baan wax kale meelka laga keenay ma jiraanba waxa lagulash waxa lagu sheegay waa wax xaqiiqo jirto facts ah marka runtii qofka banooniyahanka maba caruun karo haddaan cawaarka ku xubloo gool badan laga dhaliyo daan riyaado waa kuwaas marada ka dhacday caadi weeyaan qofka wax badan yacni banoonigan fahmi karaa wuu dareemi karaa kooxdan marada laga riday in maanta wax laga yiraahdo waa ogolaanaya isaga laakiin waxaa jira kuwo waxaa jira kooxdayni aa jira kuwo lahayo wax ma laga sheegi karo kuwo lahaya jira micnaha saas shaqa maaha walaalkii uu shaqa maratid waxba laha kuurkuur wiilka war xaliima ku dheh banooniga ayaa u samaysan maalin cumada lagugu tuuro maalin lagu kuurkuuro ee wuxuu haddaan maalintaas kugu tuurno waa yar caajisayaabe waay marka runtii ninka gaaban ee Messi sanad ciyaareedkan adigu dhowr mar baan wax ka tilmaamay qaab ciyaareedkiisa oo adigu xil ciyaareedkan dhowr jeer baa loo jeedi dhaleeceen laakiin waxaa jirta sideed arin oo qariib ah oo qof kasta uu sameyn karin oo uu sameyn kara bis Messi yaa waxaa jira sideed arin oo aan maanta rabin inaan kuu sheego oo ciyaartooyga adduunka iska kaba qaadanaya bilaash inuu ka wataan mooyaane ay u ka weyn mooyaane galabtii iyo maalihii baran u weyn mooyaane ay u kaba qaadanayaan mooyaane ma gaari karayaan ninkan u gaaban sideedan arin waxay ku cadeynaysaa Messi inuu sameyn karo wax aanan macquul ahayn inuu qof caadi sameeyo kow waxaa ka mid ah Messi waan dhawaan waxaa lasoo saaray muuqaal ka turjumaya sida uu Magic Messi u yahay goat ayuu yahay baa la cadeynayaa muuqaalka waxaa lagugu bandhigayaa siduu Messi u yahay inaan la joojin karin muuqaalka waxaad ku arkaysaa in Messi uu yahay Messi waxyaabaha uu cajiibka u sameynayo baad ku arkaysaa runtii number one Messi maxaa uu sameeyay dad kale sameeyeen Messi wuxuu sameeyaa gambis uu Messi dadka dhan ku ciyaartooga ka soo horjeeda ku dhaafayo iyagoo aan kubada taabanayn adu waxa laga yaba lugtaas oo barar ku jira waxa laga yaba in ka taataabtaan jakaasi laga yaba Soomaan oo si dhibaato ku dhaafto Messi waa ninka kaliya markuu qof u gambinayo gambiska u gambinayo qofka ka soo horjeeda ee ka soo horjeeda aanu kubada taabanayn lambar kow meel u hayso waa ninka kaliya awoodi kara uu leeyahay qof ka soo horjeeda inuu dhaafi isagoo kubada taabanayn labo waa ninka 26 gool ka dhaliyay 6 kooxood ugu sareeya Ingiriiska isagoo aan weli ka ciyaarin Premier League yaa weligiisna kama ciyaarin horyaalka Premier League haddana 26 koox 26 gool ayuu ka dhaliyay kooxaha ugu 6 kooxood oo ugu sareeya horyaalka Ingiriiska haddana horyaalka Ingiriiska ciyaar ayaan bilixda sare idas gool ka dhalin sidoo kale ninkan midda saddexaad ee lagu amaanayo waxay tahay waa ninka 30 gool iyo ka badan dhalinaya xilli ciyaareed kasta isagoo qadka dhex ka ciyaarayo yaa qadkaas dhexal iska dhex mara niyo ninkan uma meel kasta ku fiicna weeyaan Messi waa lambar 1 lambar 3 lambar 4 lambar 5 lambar 6 lambar 7 lambar 8 lambar 9 lambar 10 lambar 11 lambar 12 wuxuu ku leeyahay Guardiola Messi dhinac kasta ku fiicaya garoonka waa ninka dhexda iska jooga haddana baasaya dhiibaya asu dhexda jooga Messi gool ku dhalinaya bal Messi goolka aad istaajin la maxaa dhicilaa walaalow maxmashi yalle wala la hamirka asagoo dhexda jooga dhexda ka ciyaaraya asagoo dhexdu ka ciyaaraya ayuu Messi dhaliya xilli ciyaareed kasta 30 gool iyo ka badan xilli ciyaareed kasta inta dhexda ka ciyaarayo midda kale
مدى أفراد إيه ميسي وحلوقة خبكن وحي تاي أو خوفنا إنه عاد وسميكن وحي تاي ريال مدريد أوه هو وينو لان أي اسمه وكذا اللي لح إلا راتن قام كوره مدريد أو ريال مدريد أي اللي راتن قول كذا لي مدى كله سبب شنات ليه شرط ميسي أو جوب بخيسه أما وحيس وحو سمي أن لو سميكن وانك سجاشن يكو جول هل سنة جديد دري ويان هل سنة أي اللي دري سجاشن يكو جول ومعقول ما هنقف بين هذا ما سمين كرنا ما سمين كرنا هبرنا مرة اللي كرتاعنا منوع عاسو كلا اسكرنا في قف خلق نوجبيه واسكرنا في ميسي لين الأيام جبيه كرنا ريكور كانوا اسكو قدس ايان دي بسو قراعي كرنا ساقاش يكون قول سنة لان ليو وضوكم بقى لقب برتهي مدى كلا لين ال وحالقو قرنا يا انو يهي نينك سدح دفاع وكسور جيدا سدح تاوشو قرافيا سدح تاوشو نك الوصينيا ولا نافيا waxaa Messi sidoo kale caqabad ku yahay oo aan lagu horstay karin waa ninka El Clasico ka dhaliyay hadalkiisii ugu horeeyay isagoo 19 sano jira 19 sano jira la bilaabay Madrid shabaqeeda la duqayo markaas uu iska cadeeyay ninkan inuu Madrid gool badan ka dhalinayo hadalku ayuu ugu shubay isagoo 19 sano jira waa ninka mid kale ayaa jirto record kale oo sidaad oo ah waa ninka Ballon d'Or ku guuleystay 4 sano xirida ma macquul noqon kartaa midas no macquul maan ya gaadi Messi inta aan qof kasta ka hadlin Messi waa inuu horta sideed isarin ogaadaa mid kale kugu daraya waa ninka 22 ciyaar isku xiga la liiga gool ka dhalinay ciyaar walba li ka ciyaar ka wala ta kun xirra gool la liiga ma dhaliyaa runtii kubada cagtu ayaa ka sameysan in maalmaha qaar lagu foorjeeyo markay ka jabantahay maalmaha qaarna lagu amaano laakin Messi marub waa magic waxaan la tilmaamay inuu duli kale yahay marka odagu ciimaamadiisu waa garabka kaysa haysan iska tur meel wada gafurka taagaya oo goraymaya waar iska tur umada ku leeyahay anigu buuq marabe caab weynina ma qad qaadi kara maanta dhana ya qajacleey rasuul aan xumar ku dhaxo marayaa anigu qajacleey yar oo caadi yaban wataa mid weey ma qaadi karo aa ku ya hadi aa ku markii li jirmiya taliyani fajista waan wash marka runtii anigu jirga biya mu wato hadad buuq la taagantiin iyo booyd biya aad wadatiin walaalayaal aan waa iska baxay reer meesigaan iska kiin dhici kara mid kale waxyaabaha waaweyn ee aan eegayna waxa yara kamida ciyaartooga lagu magacaabo Carlos Tevez ayaa ku dhawaaqay ciyaartii ugu fiicnaa uu ka soo garab ciyaar weeyisa todoba ciyaartii uu ka soo xushay Manchester United laakiin Man City uu ka soo mid ahaa oo uu xataa horyaal la qaaday hal ciyaartii kabaan soo qaadan sidoo kale Juventus iyo West Ham xataa xulki Argentina buudhor ciyaartii ka soo qaatay hadaba Carlos Tevez waa ninkii aan ku aragnay West Ham ka soo bilaabay ciyaaraha markuu Ingiriiska isaga iyo Mascherano yimaadeen lagu tadaa sidii dimeelaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay kooxda ugu fiicnaa uu ka soo garab ciyaaray waayisa waxa uu weerarka ka dhigay Wayne Rooney, Messi iyo Cristiano Ronaldo, Pogba, Pirlo iyo Scholes, Evra, Heinze, Ferdinand, Ibaro iyo Buffon wuxuu leeyahay kuwa ka waa kooxda ugu fiicnaa ee aan waligeey ka soo garab ciyaaray u leeyahay laakiin Man City hal ciyaartoy kamaan soo qaadan isoo itixaad wax waqti ku soo qaatay mid kale waxyaabaha ugu weyn waxa kamid ah nimankii Barcelona ahaa Fati ba ka dhaawacmay muddo 4 bilood buu garoobada ka maqlaan kara waxa jira ciyaartoy free oo Barcelona ku heli karto hadii u baahan tahay hadaba in ciyaartoy ku soo darsato sharci Spain baan uu ogolaanaya kooxdu inay ciyaartoy ku soo darsan karto si Barcelona hadda 8 kaalin 8 la ligay joogan hadaba sidii maalin dhaweyd oo kale ay baradweed ula wareegayeen oo kale ayaa wali Barcelona u sameyn karta in ciyaartoy ay soo qaadan karto maadaama uu Ansu ka dhaawacmay hadaba ciyaartoyga free ga ee Barcelona qaadan karto waxa kamid ah ee suuq yaani lacag la lagu wareegsan karo ee xorta ah iska jooga guyuhooda liiga wareeg kaalno oo bare nooc ciyaar waxa kamid ah Dani Storage waxa liiska kan ku jira oo la heli karaya Jack Wilshere baga mudda haysta isaguna meel iska jooga waxa liiska ku jira Mario Mandzukic oo isaguna salta Vigo aad ila habanaag iska jooga shinka gaawa xataa waa la heli karaa laacib Man United war Alexander Pato baa joogumiya dad ogeyn hadda koor kaamu waa ninkii kaga orday waa ninkii kaamu idin kaga orday gool idin ka dhalimiyaan waa ninka ka ya isaguna waa la heli karaa iyo ninka ka waad heli kartaan waa ragga Barshay qaadan karto maadaama nin uu ka dhaawacmay mid kale reer aan rabnaa Man United waxa la leeyahay suuqii furnaa xilli ciyaareedka kan waxa lagu leeyahay wax 8 ciyaartoy oo weyn oo ay seegtaan ku sheegaya maanta Manchester January waa soo dhow hayna war yahay January Corey ismi qadar badan taqaana laba boqol ciyaartoy dalbadeen walaalow maxadna waalaysay mad naga dhaaftaan ciyaarta yaa aan rabnaa imaad noqoteen yaa saar isku dhaamanimay oo dhimo weyn baa tiine yaa maalina kufa maalina hal idinka badiyo suuqan aan rabnaa ku waala ya war ma ma goor ma laga weynaado waxa ka weynaada wanaagsan bay jiraa Arsenal oo Soomaaliin sas bay jirtay weynaada wanaagsan waa laga weynaada maxay tahay aranna lagu haysan meelaha marka suuq January soo socday hana waalin yahay naga tartiibiya xataa maba dhaafaysiine naga yaraayo un albiina yahay hana dibine maanta rahbelo wal rawalem ku hay karno been ma tartiri karne
runtii sideed ciyaartoy ayaa jira oo maynad xilli ciyaareedkan waaweyn ay ku rabtay oo ayan helin. Waxaa ku jira Jadon Sancho, waxaa ku jira Jude Bellingham, waxaa ku jira Jack Grealish, waxaa ku jira James Maddison, waxaa ku jira Declan Rice, waxaa ku jira Chilwell, waxaa ku jira Bumukano, waxaa ku jira Ousmane Dembele qabaar. Intaas ciyaartoy waxa uu leeyahay ciyaartoy kuwa kan ay doonayeen. Ugu dambeyntiina mar kale ayuu super computer saadaashii sibciyay. Super computer aad garanaysaan waa super computerka waa saadaaliyaha Premier League sanad kasta. Sanaduhu qaar uu qabtay isaga ya sanad ciyaareedkan horyaalka Amara Socod hoggaanka mid kasta waa iska qabana. Liverpool Man United lix lagu dhuftay, City shan lagu dhuftay, Liverpool todoba lagu dhuftay. Xilligu xilli amar weeyaan laakiin saas oo ay tahay super computer warkiisa waa cadeeyay. Ya waxaad u maleeyneysaa anigii super computer inaanu mar walba mabda inuu isku mid yahay. Super computerkaas wuxuu arkayo anuu waan arkaa mar hore baan way imuuqatay waa tan idaha Liverpool. Haddaba super computer wuxuu ku leeyahay anigu saadaashida Premier League waa tanaa ku leeyahay. Haddaba super computer horta muxuu leeyahay? Super computer wuxuu ku leeyahay Championska waa Liverpool ku leeyahay sanad ciyaareedka kan. Imise jeer baan xilciyeedka idin dhahaya oo saaki ugu dambeysa idin dhahaya Liverpool Gomez baa ka dhaawacmay sanadka inuu ka maqnaado waa laga yaaba garoomadu saas oo ay tahay Liverpool cid ka faa'iideysa karta ma jirto yaa oo Liverpool cid garaaci karta ma jirto waa niman aada u dhib badan waa tan idin dhahay mar walba anigu haddii laga hadlayo horyaalkan yaa qaadaya anigu number one waxa yahay xoolyaha Liverpool baaya. Super computerna sidaas buu leeyahay yaa super computer wuxuu taagay Liverpool oo kaalin kuwaad galayso labaad Man City baa galayso saddexaad Chelsea baa galayso afaradna waxaa galaysa Tottenham baa galayso waxay ku leeyihiin Arsenal lixaad ay gali doontaa Man United sideedaad ay gali doontaa waaryaahe ma Arsenal iyo Manchester baad saa sideedaad iyo lixaad galisay walaa aritaanu Soomaali ma dhihin hadduu Soomaali dhihi labaaba la qabsan lahaa maanta maxamed qadar kolba ma dhihin maxamed qadar asagu kuma dhahayo kooxib laahay meesha ku dhamaysan isku ma dhahayo laakiin wuxuu ku leeyahay horyaalkaas anigu waxaan malaynayaa inay kooxdaas qaadi karto moogtahay reer faanaayo dhan waa moogtahay labadaas waa bararka ugu caaga weyn Soomaaliya waa Man United oo yiri kaalin sideed ku dhamaysanaysiin iyo Arsenal oo la yiri kaalin lixaad ku dhamaysanaysiin maanta yaa fagaar ka joogi karo yaa buuqa iyo gaadadka ku soo qaatay uu noolaan karo war anigu maayo ninka dhahayo waa super computer waa bahal computer wax saadaaliya laakiin anigu computer waxaan la mid ahay saadaasha in Liverpool horyaalka wali qaadi karto waa la aaminsanahay sanadkan mid kastaba anigoo og in Van Dijk iyo Kambolo iyo Kano iyo Kayo iyo Kai maqay waxaan ogahay wali in kuwaan ay khatar badan yihiin miyaad u maleynaysaa sanadkan anigu super computer maradii naga dhici karto qaybtoos noogu reebay nabadgelyo.